ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya saalax axmed jaamac ayaa maanta magaalada muqdisho ka daahfuray shirka madasha bini'aadanimada soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee soodma kaas oo looga hadlay xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadanimada ee waddanka shirkan oo sanadkiiba 4 mar la qabto ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha bini'aadanimada ee taagan qiimeynta wixii qabsoomay diyaargarowga xaaladda el niina ka hortagga leexsashada gargaarka iyo in meesha laga saaro caqabadaha jira ee arrimaha gargaarka madasha waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya cali yuusuf xoosh gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka maxamuud macalin cabdulle wasiirada wasaaradaha gargaarka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka maamulka qaatumo gobolka banaadir madax ka socotay deeq bixiyaasha ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ee qaramada midoobe master georgia conway ayaa sheegay in laga soo gudbay xaalada adag oo naxdin leh sida abaarihii daba dheeraaday iyo fatahadaha khasaaraha xooggan dhaliyey gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalin cabdulle ayaa ka warbixiyey shirkan iyo qodobada sida gaarka loogu falanqeeyey runtii xaaladda aan runtii maanta aan uga hadalnay ugu weyneed waxay ahayday in la filan karo abaar oo runtii laga baqayo inay sanadka soo socda nagu soo nagu timaado taasoo runtii aan ugu talagalnay inaan uga sii diyaar garowno in aysan intaysa abaartu imaan ilaahay naga haye dadkii wixii loo qaban karo loo qabto inaysa dadku aan la sugin in inta abaartu ku dhacdo ay soo barakacaan taas ayay aheeday qodob koowaad qodobka labaad waxay aheeday sidii hay-adaha internationalka iyo dowladda soomaaliya u wada shaqayn lahaayeen taasoo runtii ay mamarka qaar caqabad ka timaado hay-adda sodma waxay runtii u xil saaran tahay inay isku hagaajiso shaqooyinkooda hay-adaha internationalka iyo hay-adaha nationalka taasoo runtii aan runtii maanta iyadana halkan uga hadlaynay waxaa kaloo runtii uga hadlaynay in la gaarsiiyo dadka wax allaale wixii loogu talagalay si ay u gaari lahaayeen oo haddii ay arrintaasi caqabad ka timaado sidii loo gaarsiin lahaa oo dadka u baahan loo gaarsiin lahaa looga shaqeeyo dabcan hay-aduhuna way soo bandhigeen annaguna waxaan bandhignay caqabadaha imaan karo oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno dabcan waxaa kasoo qayb galay dowlado iyo waxaa kasoo qayb galay hay-ado internationala dabcan kulligoodna waxay ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda soomaaliya oo xaaladda runtii lagu jiro oo runtii hadda la taagan yahay oo fatahaad leh oo abaar leh ay nagala qayb qaadan doonaan dabcan laakiin intaas marka laga tago waxaa loo baahanya ummadda soomaaliyeed inay isku duubnaato inaan annagu iskaalmayno inaan u diyaar garowno adduunyadu way isbedeshay cimiladeeda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya cali yuusuf cali xoosh ayaa xusay in isbeddelka cimilada uu waddanka u keenay laba halis oo joogto ah sida abaaraha iyo fatahaadaha kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara isbeddelka cimilada waxa ay dalka u keentaa laba halis oo joogto ah abaar ama fatahaad kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara waa in la helaa hanaano ay ka mid yihiin wacyigelin dhismaha kaabayaasha looga badbaadi karo khataraha iyo xoojinta nidaamka adkaysi ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya saalax axmed jaamac ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal loo helo dadka barakacayaasha ah lagama shaqayn karo samata bixinta dadkan iyo duruufta ee diversionka iyo waxa laga hadlayo haddii aan xaaladda dhulka horta xal loo helin arrin balaaran maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba si weyn bay ugu taalaa in badan markaan caalamka marno humanitarian forums globalka markaad tagto waxaa lagu oranayaa bal dowladda soomaaliya wax kale ha joogta dhul ay leeyihiin dad kale ma siinayn annagaa u dhisayn adeta haddaan ka jawaabi kari weyno ma dadka kale inu eedayn karo taasi waxay ag taallaa oo ag hoganaysaa dowladda soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan land policy baa la yidhaahda waa arrin xasaasiyadeedana leh xalkeedana u ah arrinta labaad waxa weeye waxaa la sheegaa marar badan inuu hal qoys ama hal qof dhowr meelood wax ka qaadanaya arrintaasi ka turjumi mayso qofku inuu qof xun oo niyad xun yahay ama inay qola isticmaalayso
waxay ka tarjumaysaa nidaam xumo dalka guud ka jirta. Haddii aan la xaqiijin karin qofkani waa kuma hebel maya ee qofkii isagoo tobanka la rabo imanaya, arrinta xalkeeduna wuxuu ka iman doonaa arrinta la yidhaahdo hay-adan nira ID-ga mas-uulka inooga ah iyo qorshayaasha kale ee wasaaradaha kale ka socda inta laysku xidho qofka soomaalida loo adeegayo. Marka hore in la xaqiijiyo waajibaadka dowlad saaran ee ugu horreeya waxaa ka mid ah xaqiijinta ama documentation in la helo, taasina waa arrin kale oo dowladdu dadaal badan ay run ahaantii ka wadaa. Maxamed soo fiisana Shabelle TV Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.